dhaqaalaha deegaan waliba oo dalkeena kamid ah waxa uu ku tiirsan yahay qeyraadka kala duwan ee badi dadkeenu ay qabarmooga ka yihiin ee eeban nagu galaday nabad naacaw qabow iyo soo kabasho dhan waliba leh oo ay dhaxda u xirteen dadka halkan ku nool ayaa ka jirta degmada cadale oo ujeedka warbixinteena markii labaad uu quseeyo badi dadka halkan ku dhaqan waxaa camal u ah jallaabashada qeyraadka kala duwan ee laga soo saara baddeena dad iskugu jira duqow iyo dhalinyaro ayaa aroor waliba halkan u soo jahaysta si ay u soo jallaabtaan kalluunka qubada iyo qeyraadka kale ee dhex ceegaaga badda si maareyn iyo masruuf ay ugu noqoto nolosha qoysaskii ay ka soo tageen degmadan oo lala yiraahdo degmada cadale kama tirsan gobol shabeellaha dhexe waxa waaye degmo taariikhdeedu fog tahay kuna tiirsan qeyraadka badda beer uma dhowa waxa waaye nacfiga yaalla oo waa xoolahaas berriga oo deexda iyo xoolaha badda waana nuucyo badan sida kalluunkaoo kale jaxaaskaoo kale qubadaanoo kale aragoosadoo kale nuucyadaasaa laga jilaabtaa hadda meesha aan ku jirno waa meel oo qubada lagu soo yacni mataqaanaa hakiyo marka xeelaha lagu soo qabto kadibna laga qaado loo geeyo xamar haddii la yidhaahdo maxay sii joogi kartaa horta waa nafley wax una jiray qobada sidiisaba horta intuu badda ku jira waa marka uu neefsaayo waa soo baxaa koroo ku neefsadaa waa hoostaga intuu doono qaraabaa neeftiisa markuu doono haddana waakti waa ku neefsaa banaanka ku neefsaa iyasoo kitaag madax soo taago marka haddii lasoo baxsho saanoo kale loo keeno banaanka aduu isbuuc oo 10 maalmood waa jiwi kariya si isku tashi ah ayay dadka halkan degan nolol maalmeedkooda uga soo saartaan badda oo ah isha keliya ee wax soo saarka degmada uu ku tiirsan yahay cabdulqaadir sheekh xaamud malaaq waxa uu ka mid yahay dadka muddada dheer ka shaqaynaya xeebta cadale waxa uu ka sheekaynayaa nolosha dadkan iyo waxa ay ku tiirsan tahay cadalaan deganahay cadalaan ka shaqeeyaa meelna oo safaraan u aada ma jirto cadale waxaa laga shaqeeyaa bad kaliya beer male shaqo kalatooda oo ganacsi waaweyn oo baqaare iyo male dekad mar wax kama soo degaan dekadeeda waa kaluun iyo argoosta kaliya waxba kale male ma daarno waa iska jawi iska degan waaye magaal iska habhabi waaye oo dhib aan lahayn oo rafaad aan lahayn anagu jeefka taa soo kacno baddaas kale inaan galnaa waa ka soo baxnaa wax rafaad iyo dhibaato kale nama jirto xamar ganacsi nagama sokeeyo waxaan inta ka qabanno waxaan u gudbinaa xamar kaliya meel ka sokeyso aan wax u iibgeyna ma jirto waxaan ka shaqaynayaa 37 sano waan ka shaqaynaya wallaahi waa marba si waaye waxaan waa bad moogtaa noola waa waxaan raadihay marna waa la helaa marna waa la waayaa waxyaabaha cajiibka ah ee intii aan ku sugnaa degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe aan ku arkay waxaa ka mid ahayd caruur yaryar oo u diyaarsan in ay dabaashaan yaqaanana noocyada kala duwan ee dabaasha qaarkood oo aan la hadalna waxa ay sheegeen in mustaqbalka ay doonayaan inay ka mid noqdaan kalluumaysatada maadaama degmada cadale ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku tiirsan tahay dhaqaalaheeda wax soo saarka iyo jallaabashada kalluunka magacaygii waa cabdikariin cabdisaaq cabdullaahi waxaa ku dhashay degmada cadale kamiistii iyo jimcadii badan abadaas asi galgalaa dabaashana aada ugu dheereeyaa nuuc walba waa aqaana dabaasha midda gacanta iyo midda lubaha iyo midda duduudka teeda kale inta kalena waxaa bartaa haddaa inaan xaara inaa badan inaa soo jalaato hablo soo qabaa motora raace fiila tuurahe malaa kusoo kala soo qabee rabaa inaa badanka badana ku dabaashtaa mar walibana kama tago waxaanahay qolada kalluumaysatada koowaad ilaa labaadna waa dabtigi karaa ilaa saddexaad ilaa intaa jeceshihiin waay intee degantaa markaad degmada cadale waana ku dhashay mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaa noqoto magaalada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe waxa ay ka turjumaysaa marka loo eego soomaaliya in dhaqaalaheedu uu kaafin karo maadaama magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka wax soo saarka jallaabashada kalluunka uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda soomaaliya khayraadka ku jira marka la eego dadka indhargaradka ah waxa ay tilmaameen in uu ku filan yahay iyada oo aanan helin gargaar kale oo gacmo shisheeye laga sugo xasan kaafi xaji maxamed shabeella tv cadale
Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.